asqaran ayaa maanta lagu wadaa in loo sameeyo wasiirki wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska marxum Abbas Abdullahi Siraji oo xal si aan wali sharaxaad buuxda looga bixinin ay askar ka tirsan dawladda toogasho ugu dileen magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa si lama filaan ah u soo gabagabeeyay booqashadii uu ku joogay dalka Itoobiya kadib dilka wasiirka wuxuu u soo gaabiyay si uu uga qayb galo aaska loo sameeyay marxuumka waxaan ku amray hay'adaha amniga in si dhaqso leh baaritaan ugu sameeyaan masiibadan foosha xun waana in kuwii ka dambeeyay la horkeena cadaalada ayuu madaxweynuhu ku qoray bartiisa Twitterka wasiir Siraji oo sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa laga soo doortay deegaanada Jubaland isagoo doorashadii xildhibaanada kaga adkaaday wasiir hore war qoraal ah oo ka soo baxay Jubaland ayaa lagu baaqay dawladda federaalka inay baaritaan baahsan ku sameeyso dilkaas isla markaana la soo bandhigo wixii ka soo baxa baaritaankaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayri oo booqday isbitaalka la geeyay meedka wasiirka xalay ayaa tacsi u diray qoyska uu ka geeriyooday iyo shacabka Soomaaliyeed wasiir Abbas oo 32 sano jir ahaa ayaa la sheegay inuu ahaa wasiirka ugu da'da yar wasiirada xukuumadda cusub wuxuu ka mid ahaa dadkii ku soo barbaaray xerada qaxootiga ee dhadhaab wax badan lagama oga sida uu u dhacay dilka wasiirka wasiirka warfaafinta ee dawladda federaalka Jeneer Yariiso ayaa sheegay in askari saarna gaari ka horreeyay kan uu wasiirka watay uu rasaas ku furay wasiirka wuxuu intaasii ku daray in askariga lagu tuhunsan yahay dilka la soo qabtay uuna socdo baaritaan ku aadan sida ay wax u dhaceen wasiir Abbas wuxuu ku dhashay afmado 1985 waxa dhadhaab loo qaxay 1992 dugsiga sare ayuu dhadhaab kaga dhameeyay ee 2005 jaamacad ayuu Nairobi ka bilaabay 2007 dalka ayuu dib ugu soo laabtay sanadkii 2011